Bismillaahirrahmaaniraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada daawadayaal, waraysi aynu mar kale la yeelanayno Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku sugan degmada Dannood ee gobolka Doolo. Maanta daawadayaal, intiinay nala socotay waraysiyo dhowr ah oo aynu la yeelanay dad ku sugan degmooyin kala duwan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa halkan aynu idinkula wadaagnay. Midkan waxa uu noqonayaa kii saddexaad. Waxa aan samaynaynaa dhaqdhaqaaq la xidhiidha sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sidii xogtooda loo heli lahaa. Intaba hadda waxaa si toosa khadka ugu jira Cabdiraxmaan oo ku sugan degmada Dannood ee gobolka Doolo. Cabdiraxmaan, isaga ayaa nala soo xidhiidhay islamarkaasina dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen ee ku habsaday dhulka Soomaalida. arrimo la xidhiidha ayuu doonayaa inuu inala wadaago. Cabdiraxmaan, ma imaqashaa? Waan ku maqlaa si fiican. Haddaba Cabdiraxmaan oo walaalee ku soco, waxaad joogtaa degmada Dannood ee gobolka Doolo, magacaaga oo saddexan ku bilow, bal waxa halkaasi ka jira iyo waxyaabaha aad doonaysa inaad nala wadaagtana soo daa. Walaalee Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan joognaa gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Dannood. Dadku waxa weeye aad bay maarata yuu ugu dhibaataysan yahay xagga biyo la-aantaana ugu sii daran. Raashimada iyo caawimaadka sababa ay soo gargaarsiiyaan dadka la siiyaa oo waxba maaratay kolley lagu sarsaydhaa sida maaratay inkastoo dadka hermiyo ayna waxba gaarin, laakiin degmada gudaheeda waxbaa la siisiiyay ilaa shalay iyo dar raadiyo. Marka dadka heermiyiga xataa kuwa qarax joogtay magaalada dowladadeeda aad caawimadaas umayna gaarin. xagga biyahana ugu sii daran oo ceel baa meesha ka qodan riiga. Riigaasu dadka saddex meelood laba meelood buu ku filan yahay. Waxa weeye riiga waxaa ka yar matoorka ka yar. Marka matoor weyn oo waa hore maagii hore la geliyay cabdiilay dowladdiisii ay gelisay waa dhaweytaa lagala baxay intuu maal yar ka xumaaday. Marka matoor yaro afar bastona baa la geliyay saasuuna u biyayaray ceelka maarata biyaha uu dadka ugu filaan laayahay. Marka ceelka biyo yar buu soo saarayaa oo matoor ku filan in uu biyo badan soo saaro ayaan ku jirin, maan u fahmay? Haye, marka degmada Dannood biyo la-aan baa ka jirta ama biyo yaraan, marka ma waxay u baahan yihiin dadku in ceelkaasi ay ka cabaan loo sameeyo bal isbeddel oo matoorka lagu sameynayo? Maxaa kale bal haye? In matoorkaas loo sameeyo oo matoor maaratay weyn loogu soo bedelo, matoorka looguba soo bedelo, haduu doono kale u yaalla ama ku kale maaratay isbeer ahoo kolkii kan la nasinayo ka kale maaratay marku kuwaanaya kan la nasinayo ku kale la geliyo si maaratay baahida dadka u daboolo. Taa dadku u baahan yahay. Ka kale inta taa la siinayo booyado dheeraada oo maaratay lagu dheeraada in maaratay iyagana loo keeno. Degmada Dannood ma halkaas ceel bay ka cabtaa oo biyo yareeyay mise ceelal kale iyo meelo kaleo biyo laga helaa jira? Maya, halkaa ceel bay ka cabtaa oo waxa weeye haddana ilaa afar gobol isaga soo doolay. Dad afar gobol isaga soo doolay maa tidhi? Khadka googo ayaa wax yare. Gobolka Qoraxay waa laga soo doolay. Gobolka maaratay Faafan waa laga soo doolay, maaratay Dhagaxbuur waa laga soo doolay, gobolka Jarar Jarar waa laga soo doolay, xagga iyo maaratay carada Isaaq iyo dhinacaas sidana waa laga soo doolay, waa laga joogaa. Wadheerta inteedii kalena inta badan way kusoo dooshay. Waxa weeye dhulka caws sanadkii hore isaga gugii hore iyo caws dhulku lahaayo cawskaasa dadku soo raasaday. Marka cawskaasa laysugu yimaaday ceel kaleo lagu dhawo daratoole ku yaala isaga aad baa dadku culaysku u saaran yahay. Degmada marka ceelka laga yimaado booyado ma jiraan dhinaca dowladda ka imaaday oo dadka loogu dhaamiyo? Haba yaraatee tababarnaatee ma jirta, taasida lama hayo. Imise qabala ayaa hoos timaada degmada Dannood? Ilaa konton iyo dhowr, ilaa aad iyo aad buu farban tahay. Shaxda buu hoodle dhulka inaad ka warhaysaa laga yaabaa buu hoodle iyo meesha la yidhaahda garoon xagga maaratay u dhoweyn xagga dhulka maaratay carada gobolka Qoraxay
صح قولك عيد ها والله هذا فرد والله هذا فرد بلن بهوس ما هاي إلا شو يجري لا بحب دقمز له هاي كتير شو يجت الله بدي برا يوم نضيع العام ببارته وي وضح ما ذي أنا وي دولا شمن أر مارتي إن تاير هذا بقى حماضي واحد تاير هذا أنت أوضي يعترن ولا جو ولا وي تاير هذا كليه إلا بده بده ضفر ديان ميا مس علت كلو سو قاعد يبجرته ما يمنا تاير هذا وفر ده وبس مدنا وحوي يلا دل عليه أو بيرا بيها يسيد ينسى مركا الله بدي بوي فديان labadii way fadhiyaan TBS deenaysay waa la xeyay oo xaqay jirtiyada sidii lagu qaaday bishii labaad hadda laba bilood way maqan tahay ha tii kalena waxay tahay laadanood ah tii kalena yadoo dad dool alaay tahay raayo wax yar oo naf aan lahayn bay u fadhiyaan okay marka biilaanta ka jirta degmada aan sayay tahay oo waa heerkay gaarsiisan tahay dadku maalintii biyamay wada helaan misaadka qaar baan maalmo ya maalmihi ya maalmo aan biyo helin oo aan harad iyo dhibaato dheeraad ah ka jirta xagga biyaha way booyda ay rakeen dadka laga iibinayeen marka laga iibinayeen fosfo ima xamqoyo konton laga siinayo qaar bayna soo gaareen oo aan halka Cabdiraxmaan oo raali noqdo shan maalmood qaar bay ku soo gaareen Cabdiraxmaan oo aan ku soo yar celi khadkaagu ay oo loo maqleen hadalkaaga maxaad ahday booydaha yar yar booydaha yar yar ee dadka laga iibsaday rooyinka saaran sax yaa waxa weeye dadku waa wada ooman yahay degmaduna waa degmo weyn oo ballaaran markay soo dhaamiso oo iyaduna ay ku soo rafaada xagga riiga ku soo rafaada ay maartay mark soo geliso intii u gaalaysay baa shabanaysa ha haye marka dhaxdaba kala barkaba ma soo gaarsay iyadoo soo gaarin bay laabanaysa haddana caawo dhan bay taagnaysa biri subax baadana helaysa markii biyo ay helaysa marka dad aan maalmo maalin iyo laba iyo saddex aan biyo helin baa degmada yaa dadkeeda kamid a miya ilaa afar iyo shan maalmood aan biyaba helaynin oo ilaa inay maartay wax kale oo uun soo gudbo ama uu maartay meelaha ceelkan aada uga sii fogeyno dameer iyo kaaryoon dameer iyo inuu wax dhaansada mooyaane aan maartay helaynin baa jiray ilaa afar iyo shan maalmood dameerka iyo waxa meesha laga dhaansanayo sooyadu biyo ma ah dadka wax ka caawinaya markaasi ruuxii dee marka awood u heli kara ayaani maartay intuu ama xoog le ama dameerka laftiisiiba helaya weelkii helaya saa usagu u dhaansada dee wa yar maaratay naf ku celin way suuroobi kartaa oo maaratay wuu heli karaa okay laakiin dadku dad jiraca muu kaga badan yahay oo maaratay maxasa waan gartay dhinaca kale nolosha raashinka waa sidee nolosha raashinka magaalada Darnood dadkii dhinaca kale miyiga deganaa ee xoolo dhaqatada haya abaaruhu ay saameeyeen ma jiraan dad xoolihi ay ka dhamaadeen oo magaalada soo galay dadku waxa weeye weli xoolihiisu way iska yaroon yihiin xaggaas magaalada aada looma soo gelin waxa weeye dadkuna aada bay maaratay xooluhu wax hadda la isku hadlayn karo oo miyi loo fadhiyo ma jabo uu jiro sax xooluhu aada bay u liitaan waxa weeye dadku waa u rafaadsan yahay oo kama sidii waayihii hore abaartii hore oo kalena kama aynay soo yaacin wayna dhex joogaan oo intaasna way ka dhimanayaan wayna iska dhex joogaan wax maartay aagooda ku og iyo aagooda waxa maartay ugu tegayaana ma uu jiro waan gartay inta magaalada gudaheeda ayaan dhaweyto caawimaad bay siiyeen raashimaan loo qeybiyey waxa weeye dadkii miyiga aana weli cid waxba gaadhsiinin cidna ma ootay uma tegin raashinka loo qeybiyey xaguu ka imaaday raashinka loo qeybiyey kolley dhinaca maartay uun dowladda unbaa keentay waana hay-ad baale baa nalagu yidhi ha waan gartay marka raashinkaasi waxaan dee dhan buu ahay dadku siday u heleen oo qoyskiiba waxaan dee dhan buu helay adigu qoyskii sideeda maata sideeda ruux ahaa wuxuu helay rufuc sankora iyo rufuc maartay bariis iyo adugu wax saasa buu helay rufuc waa imise kilo adugu waa shan iyo labaatan ha shan iyo labaatan kilo bariisa iyo shan iyo labaatan kilo sankora
waan gartay marka ma hal mar baa ayaa raashinkaas la helay mise marar kala duwan ma jiraa marka hadda wax kale oo yaallo oo in dadka loo qaybiyo la sugayo ama wax adagtiin oo jidka kusoo jira oo xagga raashinka ah may taas ma aanan taa wax warag lagama hayo wax yimaaday iyo wax hoos socotoona lama sheegin marka raashinka laydiin keenay ma degmada dadka ku nool ma loo qaybiyey mise tuulooyinka degmada hoos yimaada ilen tuulooyin iyaguna magaalooyina hoos yimaada iyo dadka miyiga degan iyo wax kale meel kale wax loo qaaday ma jiraa oo la gaarsiiyey meelahaasi tuulooyinka iyo miyiga mise wuxuu ahaa uun wax tuulada loo qaybiyey maya debigiisu marka hore waxay kun iyo shan boqol oo kinta kun iyo shan boqol kun kintaal buu ahaa bay dhaheen kun kintaal haa haye marka dee degmadaada ka ballaaran oo waxa weeye dad inta iyada lafteedaan labada siinin oo dadkii maaragtay danyarta ahaa ayaa sii jilicsanaan baaba intaas degmadu waa degmo aad u ballaaran okay marka dadkii uun jilicsanaa baa loo qaybiyo intaaba la siiyey ee gudaha ah ha aad iyo aad baan u garanay marka maxaad hadda maamulka deegaanka soomaalida dadka qurba joogta ah ee soomaaliyeed muslimiinta hay-adaha maxaad odhan lahayd oo yaad u qayla dhaan maxaad u diri lahayd waxaan u diri lahayn dadka islaamka ah haddii ay dowladda tahay haddii ay qurba joog tahay haddii maaratay dadka cidii kasta wax heli kartaba ay tahay aha dadkaas dannood iyo aagaa ku nool in lasoo gaadho oo weliba maaratay biyaha laga caawiyo xagga biyaha laga soo caawiyo weliba dadka simiyiga dadka miyiga aad loogu gargaaro aad dadkaas loo ogaado barta ay joogaan maaratay ay haddii ay hantigooda hadda gacanta ay ku hayaan horta ay joogaan haddii intii baca loo geliyo biyo loogu shubo oo yacni caawimada halkaa loogu geeyo wuxunba usoo bixi lahaa iyaguna lafooda way la soo bixi lahaayeen dadka miyiga ee gobolka doollo ku nool intaan ka warhayno inta badan dadku waxay isticmaali jireen baraago biyuhu ay ku dhacaan marka roobku uu da-o baraagihii ma shaqeeyaanoo biyaba laga cabaa mise way wada gureen maya baraagihii waa waxaa u dumaysay shan bilood ka hor hal baraag oo biyo ku jiraan ma jirto hal baraag oo biyo ku jiraan tu uun maaragtay lagu shubo un oo dad yagu ku shubteen mooyaane aha hal baraag oo biyo yacni biyihii cirka ahaa ay ku jiraan ma jirto shan bilood ka hor bayna ka wada dhammaadeen hamarka dadkaa in lala soo gaaro gurmadkaas lala soo gaaro oo dadkaa weliba heer miyiga aad loogu gurmado oo dadka dunyadu ma la badbaadiyo haye walaal aad baad u mahadsan tahay cabdiraxmaan sheekh maxamed baahiyaha aad sheegayso haddii la yidhaahdo waan ku faafinaynaa baraha bulshada dadkana lambarkaaga ayaan hoos dhigaynaa muuqaalka ciddii markaa faahfaahin u baahan si ay kaagala soo hadasho ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka muslimiinta iyo hay-adaha iyo dowladda deegaanka soomaalida waxaan ku codsanaynaa in dadkaas abaaruhu ay saameeyeen ee dhibaatada badan dareemaya loo damqdo islamarkaasina laga war doono xaaladooda dadka innaga in nalala soo xidhiidha muhiim ma aha laakiin dadkan dhammaan soomaalida ah ee abaartu ay ku dhacday dadka qurbaha jooga waa qaraabadooda marka cid walba qaraabadii iyo ehelkiisii haddii ay ka war doonto in yarbaa markaasi soo hadhaysa waxaan odhan lahayn bal dadku dib ha u noqdaan oo qaraabadoodii iyo ehelkooda ka war doonaan hana ogaadaan xaaladooda kuwa kale sii dardaran ee xaaladoodu ay daran tahay markaasi qaraabo iyo ehel wax ka caawisa wax ku dhaanta aysan jirin iyagana halala xidhiidho oo waxa loo taro lambarka cabdiraxmaan iyo lambarkayga muuqaalka hoostiisa ayaanu dhigaynaa marka walaalayaalow halaysu soo gurmado xaalad aad u daran ayaa jirta ilaahayna waa inagu fiirsanayaa dadka iska ladan ee ama qurbo jooga ama meel kale joogo ladnaanta aad ladan tahay waa imtixaan uu ilaahay kugu fiirinayo marka imtixaankaas walaalayaalow ha laga badbaado oo ha laga baaqsado dhibaato ayay kugu noqonaysaa inay adigana calooshu kuu buuxdo oo aad qabowdahay walaalaha iyo dadkii ehelka ahaa ee aad ka soo jeedayna dhibaatadaas daran ay dareemayaan dhammaan deegaanka soomaalida waxaa ka jira abaarahaas iyo dhulka soomaalidaba shan ilmood ayaa ku dhimantay degmada qubbi ee gobolka erar oo daraato ninkii dhalay laga wareysan hayay gobolka afdheerna oday ayaa ku dhintay inkastoo wasiirka deegaanka soomaalida u ah
كورتجا خطرة هي مسيبوين كارين تاسي وسكلا وحوا شيء لكن وحن أغانين يا جيران دباتوين كاسي وأنا اللي وضعوجي هاي إن دباتدو جرتو أبارتونا يو دراع ذو هدا يدراع ذو باللابطي أو وحير بدراع لو جرا مركا ولا ليالو انت انا وحي ستين تعلوش اللي يسكب بحيان لسيحنن دباتو مصيبو اي اي انو نقو نيسال اي دقو دباتا دا سي اي جرتو انا لدنان اساقا سيحنن قار انا غمدا اي لدنان اساقا سيحنن وحو دا اي سكوف اللي سيان هلغا وردونا قرابو ينكا اي او دادكا لبن اي حلقان ادق abaartu abaarta la dala dhacaya abdirahmaan aad baad u mahadsantahay intaas ayaynu ku soo gabagabeynayna lambarkaagana waxaan hoos dhigayaa hadii la haydaado warkan hoostiis ayaan dhigayaa halkaas dadku arkayaan hay hayo walaal assalaamu alaykum alaykum salaam